asalaamu calaykum waraxmatulahi tacaa wbarkaatu w jimca wanagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa maalnima jimcaha bisha nofembarna waa afari labaatan sanadda labadakun iysdexy laatank qodobada ad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a wadanka shiinaha oo isku dayay inuu carqaladeeyo heshiiska ay rabaan inay kala saxeexdaan somalilan iyo wadanka maraykanka heshiiskaasi oo ah mid ciidamada wadanka maraykanka saldhig looga siinayo gudaha somalilan hadaba heshiiskan iyo weliba sida uu shiinuhu doonayay inuu carqaladeeyo ayaan soo qaadan doona iyadoo laogyahay in etoobiya iyo weliba wadanka shiinaha iyo <imitation> imaaraadka carabtu inay haatan isku dhinac mareen islamarkaana ay rabaan in la burburiyo heshiiska somalilan ay rabto inay kula seexato wadankaasi maraykanka in ay siiso saldhig military gaar ahaana magaalada ay ethoobiya aadka ugu foolanayso ee seyla ayaa wadanka mareykanka la doonaya in laga siiyo saldhigaasi military sidoo kale waxaa somalilan ay dooneysaa in maraykanku uu ka caawiyo ciidamada somalilan la dagaalanka cid walba oo duulaan kusoo qaada somalilan oo ay ka mid yihiin dagaalada ka soconaya bariga gobolka sool wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba halka ay wax marayaan iyadoo la og yahay in saacadihii lasoo dhaafay dowladda etoobiya iyo somalilan ay hawada isku mariyeen hadallo xanafle kuwaasi oo u muuqday in labada dhinacba ay guud ahaan sii kala fogaanayaan iyo wararkii ugu dambeeya naga soo gaadaya dhinaca buuhodle iyo qori lugud oo laga soo sheegaya dhaqraaqiyo milatari iyo sidoo kale dhaqhaaqiyo dagaal oo aada u xoogan kadib markii ciidamo fara badan oo ka socday dhanka khaatumo iyo sidoo kale somalilan bay halkaasi gaaheen iyo sidoo kale ciidama la sheegay inay dhanka dowlad ayaanka soomaalida ka imaadeen oo iyaguna gaaday magaalada bohol sida wararku ay tilmaamayaan waxaa maanta laga gaari doonaa go-aan saacadaha soo socda in soomaaliya ay ku biirto bulshada bariga africa waxaa goordhoweyd uu shir uga furmay wadanka tanzania wadamada bariga afrika oo markii ugu dambeysay ka doodayama guud ahaama maanta go-aan ka gaadhay in soomaaliya ay ku biirto ururkaasi iyo in kale soomaaliya ayaa muddo dheer daba taagnay islamarkaana jaranjarooyin kala duwan u martay sidii ay ugu biiri lahayd bulshada bariga afrika balse maanta ayaa la soo saarayaa guud ahaan warkii kama dambaysta ahaa ama natiijadii ku aadanay dadaalkii ay soomaaliya bixinaysay maalmihii iyo weliba bilihii lasoo dhaafay haddaba maxaa laga filan karayaa iyo weliba rajada ay qabto soomaaliya suo qaadan doonaa iyo qaabka haatan ay waxu socdaan iyo xogaha hoose ee la helayo e ku aadan in soomaaliya loo ogolaan doono iyo in kale qodobadaas iyo qodobo kal faafaasan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiabayaal soo dhawaada aan ku bilownay wararka ka imanaya somalilan ayaa waxay tilmaamayaan in guud ahaanba haatan waddanka shiinuhu uu isku deeyeyo inuu carqaladeeyo heshiiis <muchos> ay somaaliland ku rabtay in ay la gasho wadanka maraykanka heshiiskaasi oo la rabay in wadanka maraykanka saldhig military kaga helo gudaha somalilan balse wadanka shiinaha oo la ogyahay in uu mucaarad weyn ku yahay ama guud ahaanbaay xafiltamaan wadanka maraykanka sidoo kale berihii dambena ay isku dhacsanaayeenba somalilan oo siyaasad ahaan ay is diidanaayeen kadib markii somalilan ay heshiis la gashay isla markaana ay cilaaqaad la yeelatay taywan oo oh, uu shiinuhu ku doodayo in ay dhulkiisa ka mid tahay halka taywan ay rabto inay sida somalilan oo kale ay ka go-do guud ahaan wadankaasi shiinaha waxaa la sheegay in somalilan iyo shiinuhu aanay halkaasi iskala qaadin balse meelo kale ay jiraan oo shiinaha iyo waliba somaliland ay iska arkayaan meelaha kale ayaa lagu tilmaamay inay yihiin dhanka wadanka etoobia oo shiinuhu waxa uu heshiis kula jiraa dalkaasi ethoobiya iyadoo horeyba ay iskugu seegeen mareykanka iyo ethoobiya xiriirka ay dowladda ithoobiya la yeelatay wadanka shiinaha oo noqday mid qoto dheer mareykanka ayaana marar kala duwan isku dayey inuu guud ahaanba xitaa meesha ka saaro xukuumadda abiy axmed isagoo taageero u muujiyey kooxdii tbia lafta iyo sidoo kale kooxihii kale ee mar isku dayay ama qarka u fuulayba inay awooda ka tuuraan rawisaaraha dalkaasi itoobiya abiy axmed guud ahaan arrimahaasi oo dhan maraykankumauusan guuleysanin ilaa iyo haatanna waxaa wadankaasi etoobiya xiriirkii uu lalahaa wadankaasi shiinuhu uu yahay mid sii xoogeysanaya waxaana xogaha qaar ay tilmaamayaan inuu jiro heshiis hoosaad u dhexeeya saddex dhinac kaasi oo guud ahaan dhex maray wadamada itoobiya shiinaha iyo imaaraadka carabta waxaa saddexduba ay haatan ka shaqeynayaan sidii guud ahaanba wadankaasi ethoobiya uu deked uga barbaran lahaa geeska afrika isla markaana waxa ay xilligan diirada saarteen dekedaha somalilan waxaa sidoo kale la arkaya in waddanka imaaraadka carabta iyo shiinaha iyo sidoo kale itoobiyaba ay sharar kala duwan kulahaayeen gudaha dalkaas itoobia imaraadkacarabta iyo sidoo kale kulamadii ugu dambeeyey oo ka dhacay wadanka shiinaha halkaasi oo xitaa abiy axmed la arkayey in uu tegey ama u booqday dekada ugu weyn ee dalkaasi shiinaha ee shanahay hakaasi oo lagu soo wareejiyey islamarkaana la soo marmariyey qaybaha iyo wliba qaabka aushaqeyso dekaas waa warrka qaar ay tilmaamayeen in xiligaasi itoobiya iyo shiinuhu ay gaadheen heshiis ah in etoobia markaay hesho dekad uu shiinuhu bilaabi doono dhismaha dekedaasi iyo sidoo kale qaabkii loo dejin lahaa dekedaasi ama ay noqon lahayd oo shiinuhu goor horuba uu usii diyaariyay wadankaasi etoobiya naqshadii ayuuna halkaasi kasoo qaatay abiy axmed sida xoguhu ay nagu soo gaarayaan shiinaha ayaana waxa wacad ku maray inuu etoobiya kala shaqeyn doono sidii ay u helin lahayd deked hadaba waxaa la is weydiinayaa maxay tahay guud ahaan faa-iidada ugu jirta wadanka shiinaha in xiligan dowlada etoobiya ay hesho deked waxaa la wada og yahay in waddanka itoobiya uu yahay wadanka ugu dadka badan geeska afrika islamarkaana uu yahay wadanka labaad ee qaarada afrika oo dhanba ugu dadka badan marka laga imaado waddanka nigeria waxaa taasi ay ka dhigaysaa wadamada dunidu ee haatan ganacsiga doonaya inay la yeeshaan dalkaasi itoobiya inuu si fudud usoo jiito maadaama uu hayo bulsho fara badan waxaana bulshadu ay noqoneysaa mid soo jiidanaysa guud ahaan maalgashadayaasha iyo sidoo kale suuqa wadanka shiinaha oo isagoo ku xisaabtamaya dadka ku nool dalkaasi etoobiya waxaana ay inta badan taageerada ay siinayaan wadamada imaaraadka carabta iyo sidoo kale shiinaha dalkaasi itoobiya ay salka ku haysaa dadkaasi faraha badan ee dalkaasi itoobiya oo la filaya in sanadaha soo socda ay gaarhaanba boqol iyo konton milyan oo qof haddii soomaalida oo dhan laysku daro xitaa uma dhowaanayaan oo dhowr jeer ay kusoo jibaarmayaan guud ahaan dadka ku nool dalkaasi etoobiya faa'iidada labaad ee ugu jirto waddankaasi shiinaha iyo sidoo kale imaaraadka carabtaba ayaa waxa ay tilmaameen warbixinada qaar in ay tahay in waddankaasi etoobiya aan looga cabsanayn xilligan in ay guud ahaan burburaan waxaana ay leeyihiin dowlad mideysan iyo sidoo kale nidaam dowladeed oo adag kaasi oo isaguna noqonaya qodob kale oo si weyn usoo jiidanaya maalgashadayaasha balse soomaalidu waa isbarbaryaac xaalkoodu lagumana kalsoonaan karayo in guud ahaan ay soo jiitaan maalgashadayaal ama guud ahaanba in mustaqbalka ay noqdaan suuq ay ku xisaabtami karayaan wadamada waaweyn ee caalamka isku soo wada dubo shiinuhu waxauu haatan taageeray isla markaana uu dhinaca saaray waddankaasi etoobiya waxaana uu la raadinayaa dekedaas iyo weliba baddaasi ay etoobiya raacdada ugu jirto waxaana dhinaca kale ay wararku tilmaamayaan in imaaraadka carabtuna uu qaadanayo doorka dhanka fududeynta iyo weliba dhanka kharashaadka ku baxaya wax walba oo ku aadan raadinta dekedaasi marka dekedaasi gacanta lagu soo dhigana waxaa dhismaheeda qaadan doona wadankaasi shiinaha oo dekedaasi si casri a u dhisaya waa haddii ay guud ahaan dowladda itoobiya hesho dekedd haddaba maraykanka ayaa waxauu isaguna doonayaa inuu dardargeliyo heshiiska uu rabo inuu somalilan la galo maadaama looland siyaasadeed oo adag haatan uu ka bilowday geeska africa waxaa uu doonayaa wadanka maraykanku inuu adkeeyo xiriirka uula leeyahay soomaalida shiinuhu haddii uu aaday dalkaasi ethoobiya waxaa maraykanka haatan ufuran inuu somalilan iyo waliba guud ahaanba soomaalida uu xiriir fiican la yeesho arrimaha <laughs> <laughs> maraykanka soo jiidanaya ee soomaalidu ay leeyihiin waxaa ka mid a xeebtaasi dheer iyo weliba istaraatiijiyadda dhulkooda oo ah meel uu si fudubala socon karayo guud ahaanba dharaaqyada kala duwan ee inta badan caalamka haddii uu maraykanku helo ama u gacanta ku dhigo dhulka soomaalida waxa ay noqonaysaa mid guud ahaanba shiinaha ku noqonayso dhabar jab marka laga soo tago dhanka ganacsiga waxa ay soomaalidu leeyihiin istaraatiijiyad dagaal taasi oo ah waxaa caalamku maanta uu raadinaya iyadoo la ogyahay in xiisad xoogani ay dunida ka taagantahay oo kolba meel ay ka aloosmayso colaad isla markaan ah waxaa haatan lagu loolamaya ama wadamada intooda badani ay raadinayaan saldhigyo military iyo weliba meel ay kala socon karayaan dhahaaqyada kala duwan ee cadowga ku soo foolleh akheerta sharafta le hwada nigala socoto uu tanye kulanti dambe nabadgelyo